shir lagaga hadlayay arrimaha deegaanka iyo kahortaga xaalufka ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Shirkaasi waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaankaasi. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar ka soo diray. Shirweyne looga hadlayay arrimaha deegaanka iyo kahortaga xaalufka ayaa ka qabsomay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka u ah Highland, waxaana ka soo qayb galay sidwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin qurbajoog, waxgarad, cuqaal, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa waxaa looga tashanayay sida looga hortagi karo xaalufka deegaanka, deegaameysiga iyo sidoo kale seereynta iyo dib u soo celinta bilicda darista magaalada Dhahar, halkaasi oo xilliyada barwaaqada ah ay dadweyne aad u tiro badanay ay u soo dalxiis tagaan. Waxaan adduunka ogeysiinaynaa in sidaa loo wada ilaaliyo dalka, oo dalka noloshiisa iyo nabaddiisaba la ilaaliyo. Magaaladeennana waxaa u gooniya oo aynu maanta isku ogaanaynaa wixii olola ah oo ay u baahan tahay in la qaado xuduudihii la qoray oo la yidhi looba lama taaban karo ninkii taabta magaalada xananta iyo meelaha dadku wadaago aan la degin jeedkan sugannimi waxa weeye xananta aan hadda dhex fadhino sidii aynu u hagaajin lahayn maalmaha soo socda inaynu marka aynu u diyaar garowno odayaal iyo dumar iyo maxaan ku rahdaa barbaar dhammaan inaynu iskaashanno u diyaar garowno sidaynu u hagaajin lahayn dhagaxana u guri lahayn wixii rukumo ku aasan iyo wixii khad la mariyana gaas looga meeri lahaa oo masiir u sheegan oo qoran xil baan u hayaa meel xil loo qaban karo inaysan ahayn ee ay tahay meel loo wada simaya burburkeeda dhibaatadeeda. Haddaba waxaan u sheegayaa dhallinyarada maanta qurux badan oo halkan joogta iyo odayaasha ninayo nin ahayn nin walbiba ha ka tashado masiirka ilmihiisa uu kaga tegi lahaa. Maxaa ilmihiinna masiir u ah, waad ogtihiin guddiga deegaanku waxay badbaadiyeen baadiyihii oo xoolo daaqeenka xoolaha waa la wadaagaa. Halku waa xudun Soomaali oo dhan isugu timaado waxay u tahay aayatiin. Waxaan yacni la yaabanahay inay saacadda halkaas soo gaarto waxa gaarsiiyey waxna looga qaban waayo loogana hadli waayo. Waxaad aan u qaatay runtii waxaan u qaatay yacni sida loo kala xishoonayo dee malaa waxaan u maleeyay xidid uun baa la wada yahay baan isleeyay tolo ma aha malaa in maaragtay laysqaban waayo oo wax laysu sheegi waayo waa arrin runtii culus oo aniga ila fool xun oon la qaadan karaad maaragtay aan filaynaba inuu ka soo galo dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo maanta gobolka. Dalxiis loo yimaado ayaan sugaynay laakiin uma muuqato. Waxaan oo aragnaa sharaf dhac weyn inuu na haysto. Hadda waxaan isleeyahay dadku waxaad u moodaaba ismadhaantiya dhasheed in la yahay saakhaasii male eedda waa wada leenahay hadeerta duruufuhu keeneen waxa weeye waa baahida ka jirta xanankan aynu ku xeeran. Xanankan aad u jeedaan waxaa laga galaa dhaxanta, waxaa laga galaa dabaysha, waxaa laga galaa qoraxda, waxaa ku nool waxa weeye xoolo aad iyo aad u fara badan. Dhibtanto kaa daba kaca male oo mid kaa daba qayliya male. Laakiin maanta waxaa ii muuqataa saarteen xilkaa aad isa saarteen shaada mayaan laydin waaanahay. Waxaan wax ka qabanay darista qayb ka mid ah runtii darista waxaa ka muuqata baahi aad iyo aad u tiro badan oo meelihii bilicda ahaan jiray oo magaalada waxa weeyaan kusoo bixi jirtay waxaa ka muuqata in qashin badan la dhigay. Bulshada reer Dhahaadna aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay markasta inay ilaaliyaan deegaankooda dhulkana in lagu tarkifalo oo la dhibaateeyo. Aayada cadcad buu ka soo jeediyey sheekhu maadaama uu waqtigu ciriiri yahayna waxaan u malaynayaa dee qodobo badan baa jira sida Faadima Yuusuf kay sheegaysa Faadima Maxamed Yuusuf oo qabriga ahaa. Laakiin qodobka xananta ah oo galabta ay nuxurka iyo gunaaridka iyo taladu tahay waxaanu saada cali baa waxay tiri wixii dhiig loo kacay dhallinyaro kacay in dhallinyarada iyo dumarka iyo wixii awoodli kacaan oo garabka la ysqabsado oo laga shaqeeyo baanu ana odayaasha iyo mas-uuliyiinta. Ciise Maxamed Ciise, wararka TV-ga SBC Dhahar.